maalinta berri iyo bisha January ay tahay 18 waxaa lagu wadaa in golaha baarlamaanka dalka UK uu yeesho fadhi ku dhageysanayo dood ku saabsan qadiyada Somaliland. Doodaas waxaa golaha u soo gudbin doonay xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah xildhibaanada dalkan UK ee laga soo doortay koonfurta gobolka Staffordshire. Williamson waa 46 jir ku dhashay magaalada Scarborough ee dhacda waqooyiga UK. Waxa uu siyaasadda ku soo jireedsanayay sanadkii 2010 isagoo muddadaas qayb ka mid ahaa xildhibaan gole deegaan. 12-kii sano ee ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa xildhibaan qaran oo ka mid ah golaha baarlamaanka UK. Sanadkii 2017 waxaa loo magacaabay xogeyaha difaaca UK, 2 sano kadibna waxa uu noqday xogeyaha waxbarashada. Xildhibaankan waxa uu ka mid yahay dadka u ololeeyay qadiyadda goonisitaaga Somaliland oo 3-kii sano ee ugu dambeeyey raadinaysay aqoonsi. Waxa uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraalo uu ku difaacayo ololaha aqoonsi raadinta Somaliland. 26-kii Noofembar ee sanadkeena soo dhaafnay waxa uu degalkiisa Twitter-ka ku sheegay inuu ku biiray dadaalo ay wadaan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Kayd iyo Dr. Adna Aadan, kaasoo ku wajahan xiriirka Hargeysa iyo London iyo sida loo aqoonsan lahaa madax bannaanida Somaliland. UK oo ka mid ah dalalka awoodda qayaxan kule qaramada midoobay ayaa tiraba dhowr jir mas-uuliyiintiisa la weydiiyey mowqifka dowladda UK ay ka tagan tahay doodda Somaliland ee goonisitaaga, waxaanay ku jawaabeen inaanay aqoonsanayn oo aanay iska lahayn qaadashada go'aankaasi. Waxa ugu dambeysay wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Afrika Vicky Ford oo dabeecada sanadkeena soo dhaafnay sheegtay inay aqoonsanayaan keliya go'aanka ka soo baxa dowladda Soomaaliya. Cumar Saadiq, telefishanka CBA. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.